كحنو بدا عستواني فور تي في شيرويني ودتشيغا مامول غوبليتكا سوماليا دي بوتلان ومدن لبعشا كسعدي مغالدة قروي عاسمة دا مامولكا بوتلان غاران هولكا جامعة دا بوتلان مغالدة قروي ايا وحامان تلقصو ساري ورمورتيا دا وحانا قوبتا كاخري وسيركا وزارة دا ورفافينتا اسقارسينتا يدالحيسكا بوتلان علي حسن سبري shirweynaha wada tashiga Puntland warbixiyeedka shirka 17ka bisha Maarso 2020ka shirweynaha wada tashiga Puntland ee lagu go'aamiyay shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7 bishii Febraayo 2020ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University garowe 17kii bishii Maarso 2020ka soo xirmay 17kii bishii Maarso oo ah maanta shirweynaha waxa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dawladda Puntland, wakiilada Puntland, komitada dawladda federaalka, istiimada Puntland, raisul wasaarayaashii hore ee dawladda federaalka, madaxweynayaashii hore ee Puntland, gudoomiyaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, ugaal, nabadoono, wakiilo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonleyda culimada iyo qurbajoogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dawladda iyo shacabka ee bulshooyinka reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii la soo maray 20-kii sano iyo dheeraadkii la soo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland guda iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo aasaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaalaynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka. Khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddada 3 bariyaha shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda go'aamadii shirka. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadashirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland, doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadashirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd. Horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay'adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay 5 gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Midnimadaas iyo wadajirkaasuna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad dastuurka Puntland. Dowladda Puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo, isqadarin, iskaashi iyo wada noolaansho. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dawladda Puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee Puntland, lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland, wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xalowhelidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda Puntland ee xilligan inay goor hore bilowday geeddi-socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geeddi-socodkaas mudaxileedka dowladdan.